أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسا سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السند كسر دو هذا ورك صباح نمي أعلن سيد ميديا فضلا هدان وقع صبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفرو داو ورك يقود دنبيي والصباح نمي أربعة خوضب حساسي أي نوصو السعودو فضلا نلا جوك حق حساسي أما ذا شبت بهذا قارن أو شركة لكادنا عفور تاي شركة حالانة أو فردي مدحوينها وقتي قصدا ما ذا فرماجها ساهاتي ما ذا شبت بهذا قارن وحاكو صوبيري سياسي عانكا بروفسر عبدي إسماعيل سمتر ما ذا شبت بهذا قارن أي شركة لكادنا عفور تاي شركة ما ذا حدا دولة دا فيدرالكي الدولة قبلية دا قار وقا الصعودو تين دا أفسيوني أو كل إحتا الله حرون تحالانة قوبتا أو كفر مي شركاني وحاكا صوموغضي مدحويني يا شجوب بلان يا بودلان مدحويني هوري صوماليا حسن شيخ محمود مدحويني هوري صوماليا شيخ شريف شيخ أحمد قدوميها مدشة بدبادة قرن عبد حانش عبد الله إيو بروفسر عبد إسماعيل سمتر وحانا فوريتانك هذا الكوبان كجيدي قدوميها أقل كسري عبد حانش عبد الله أهنا قدوميها مدشة بدبادة قرن إسلام مركاسنة شيغي إنو دالك أباهن يهي بدبادة قرن آنا لغو هلاين كرن نمان كاسف الله صومالي اسك دحف فريا وحا أويرمان توحا إنو فرمي شركة كوباد إيه مدشة بدبادة قرن دال كينا ديبا تبادن أيا كجرتا وحان مدد دير لإسكو سو هايستي سيدي دالك لوغو قبن لها دورو شوين لودن يهي waxaan u baahanahay inaan tashano oo la heshiiyo oo si dalka looga badbaadiyo dhibaatooyinka ku raagay dalkeena waxaa jira abaaro colaado iyo cudurro hadii dawlad loo dhan yahay aanan dhisan dhibaatooyinkaasi kama bixeyno ayuu yiri Cabdi Haashi Cabdullaahi gudoomiyaha oo ay garbihiisa taagnaayeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Dani madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shareef Sheikh Ahmed ayaa sheegay shirkan uu furmay inuu socon doono ilaa heshiis fulintiisa lagu dhaqaaqi karo laga gaaro doorashooyinka dalka dalka ayay madashani u dhalatay waxaana ku rajo weynahay in cid kasta ay dareemi karto dhibaatada dalka ka jirta taas ayaana fikir nooga baahan sidii aan uga bixi lahaynay ayuu hadalkiisa ku sii daray gudoomiyaha madasha badbaado qaran Cabdi Haashi Cabdullaahi si kastaba ha ahaatee farmaajaha waqtigiisa dhamaaday iyo dadka asiga u nacamleeya ee garbihiisa fadhiya ayaa waxa ay doonayaan in doorasho boob ay ka qabtaan hase ahaatee beesha caalamka gabi ahaanba way diidan tahay dhinaca kale dowladda federaalka oo gaadiid aan xabada karin ka dejisay gobolkaasi gedo wararka ka imaaday gobolkaasi gedo ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya ka dejisay degmada dowlow diyaarada sida gaadiidka aan xabada karin isla markaasina ummadda soomaaliyeed la yaaban yihiin gawaaridan laga dejiyo dowlow ayaa waxaa garoonka degmadaasi kula wareegay gudoomiyaha degmada dowlow Cali Faarax Mire taliya bakaal kooke iyo taliyaha nisa ee degmadaasi si cad weli looma oga cidda gawaaridaasi ay u wada dowladda federaalka waxayna ku soo aadaysaa xilli ay soo baxday in wasiirka amniga Jubbaland oo si weyn isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo wada hadal kala furay dowladda si heshiis looga gaaro xaaladda dagaal ee ka taagan gobolkaasi gedo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa isagu shaac ka qaaday inuu bilowday wada hadal u dhaxeeya isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo looga hadlayo xaaladda gobolka gedo janan oo wareysi siiyay BBC da ayaa qiray inuu haatan wada hadal hoose kula jiro dowladda dhexe oo uu horay ula dagaalamay kadib iska hor imaadyo ka dhacay beled haawo qabyaaladda farmaajo ayaa si weyn loola yaabay shala marka uu baxsaday waa dambiilo qaran ilaa hay'adaha caalamiga lagu dacweeyey maanta hadii uu heshiis la gaaro waa wadani waa nabad iyo nolol isla markaasina taasi waxay ummadda Soomaaliya tusinaysaa qabyaaladda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo jananna waa ina adeerkiis wasiirka amniga Jubbaland ayaa sidoo kale wada hadallada socda la mid dhigay kuwa magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada isagoona meesha ka saaray inuu jiro wax heshiis ah oo ilaa iyo hadda laga gaaray wada hadallada u socda isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kale wasiirka difaaca dalkaasi talyaaniga uu soo gaaray magaalada Muqdisho wafdi oo hoggaaminaya wasiirka difaaca dalka talyaaniga Master Lorenzo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay si weyn u soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa wafdiga ku soo dhaweeyay taliyaha ciidamada guud ee dalka Soomaaliya General Odawaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya wasiirka difaaca dalka talyaaniga Master Lorenzo ayaa waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho kula kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya isaga oo kala hadli doono arrimaha la xiriira tayeynta ciidamada qaranka hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa inta badan ka dhowr sugayaan shirarka ka kala socda magaalada Muqdisho Soomaalida haddii heshiis waayaan waxaa hubaal ahi in noola talinayo taasina waxaa sababteed iska leh madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee ku dhagan ilaa iminka kursiga sida la arkayana markasta gobolkaasi gedo ku sii daldalaya gawaari ciidan halka shacabkaasi gedo ku noolna ay baahi iyo haraad u dhimanayaan fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media
حق حساس يا سفير كمريكان كأوفرين علوس أصود رئادنو عن أنتي مدحوينه وقت جيسا دمادي فرماجو وقد ديقينا إنو قبط دور شهل إن عاهي سيدا لأو دمعسن يهي إمنكا سفارة مريكان كأيقودها مقدشو أيا فرين علوس أوكو أدن اسمري واقا سياسة دي سومالي قدرتي مدحوينه وقت جيسو كدمادي إيه محمد عبدالله فرماجو إيه مدحد مامول قبل يدد دلكا سفارة دا ياوغو باقدي فرماجة انو حقيجو ان سبوح دا لوغو ودا قيب غلو شير مدحيت کا دورشا دي سلامركاسينا او دميس ترو هشيس دورشو حالكا اي مدح دا مامول قبلي دا اوغو باقدي ان اي کا خيب غلان اي اغا او آن شروضا هردع هردگين قرال كمريكان كايا يميد كدب مركي شركي افسيوني اي شالي لغو بلانسانا او قبسومي وايي كدب مركي اي ديدان سعيد داني احمد مدوبي اي ادا او اي كاقيب غالين كليا فرماجو اي مدحوين اي اشا مامول قبلي ديدا داباعسان وحان كو بورين اينا فرماجو انو حقيجو كاقيب غال كدب ميستيران او كو ادان شير مدحيد كا او نصو دم ميستيرو هشيس دوروشا وحان كو بورين اينا سعيد داني احمد مدوبي قور قور علي قود لابي يلافتا غارين اني كا قيب غلان اياغ او ان شروط كو حرين اياه لغو يري قرال كيس لمركاسيني فرماجة لدونا يوح والبا اينا فوضيو قرامد ميدوبي اياه قرال اي حالي سو سارتي نيات جب كاغا موجيسي شيركي اياه او اي شاكتاي اني سيسو عن دونان وضا هذا اللا خوسي كهور انتا ان شير بوحا ليسوغو ايمان qoraalka mareekanka ayaa u muuqda aanan kale oo loo dirayo madaxda Soomaalida ayada oo qoraal kale oo soo baxay 22kii bishan loogu sheegay madaxda maamul goboleedada inaysan Muqdisho ka bixi karin ilaa heshiis rasmi ah laga gaaro dadka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho hadda ah Saciid Dani Ahmed Madobe qorqor guud laabay iyo lafta gareen waa inay joogan Muqdisho ilaa heshiis doorasho laga gaaro fashilku ma ahan ikhtaar ayaa lagu yiri qoraal safaarada mareekanka 22kii Maarso ka soo baxay dina akala madaxda golaha wadatashiga qaran ee lagu muransan yahay oo kulmay farmaajo raisul wasaaraha Roble iyo madaxda maamul goboleedada daabacsan isla markaasina ka dhageystay warbixin maxamed abdullahi farmaajo oo ay weheliyaan raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xilkaarsiinta galmudug koofur galbeed hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa warbixin ka dhageystay gudiga farsamo arrimaha doorashooyinka lagu muransan yahay kusimaha gudoomiyaha gudiga farsamada arrimaha doorashooyinka ahna wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbi ayaa ka warbixiyay qorshaha mideysan ee ay ka soo saaraan gudiga shirka tala soo jeedinta arrimaha farsamo ee doorashooyinka ee magaalada Baydhabo gudiga lagu murisan yahay ayaa la wadaagay madaxda nuxurka tala soo jeedinta ku aadan doorashooyinka dalka halbeegyada iyo jaantuska muhiimka u ah qorshaha qaran ee qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo waafaqsan heshiiska doorashooyinka ee la meelmariyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa ku bogaadiyay xubnaha gudiga heer federaal heer dowlad goboleed iyo gobolka banaadir qorshaha cad ee ku saabsan doorashooyinka dalka ee ay soo diyaariyeen kaas oo dhameystiraya shaqada mugga weyn ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka iyo hirgelinta heshiiskii 17 September ee ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu yiri warbixinta dankooda raisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya maxamed xuseen roble madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug أحمد عبد الكاري وقرقور هيرشابيل إيا كوفور قلبيد عبد عزيز محمد لفتقرين مدوميها قبل كبنادر أيا كودي رجلي يحبنها قدقة فرصة مدى أرمها دور شوينك إن أي سده فورا أولا وداغان شعبك صوماليات نحرك تالا أرورين تا أي سميين سيد دباها اللوغو حارو دور شو وافقسن هشيسكي لانسيحيي إيا شروع دالميل مريي أيا لغو يري وربحين تاك صوباح دي فيلا صوماليا hasaahaatee gudigaana ayaa kuwa lagu muransan yahay ee wali banaanka ay ka joogan Ahmed Madobe iyo Saciid Dani isla markaasina aan la ogeyn qaabka u shaqeyn doonaan warbixintan ama shirkan maanta ka dhacay hoteelka Dagaal ee magaalada Muqdisho ayaa timid in safiirka Mareykanka uu aanan culuus soo diray isla markaasina ku sheego farmaajo inuu san qaba karin doorasho hal dhinac ah taas ayaana keentay in gudigaani maanta ay la kulmaan farmaajo iyo tiimkiisa sidaasina warbixinta ku soo saareen hasa ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya inuu doonayo farmaajo in gudigaas uu adeegsado doorasho qofii cod ah sidoo kalena baarlamaanka la ballamiyo halkaasina muddo loogu daro waa haddii ay socotee laakiin talada dalka iminka waxaa gacanta ku haya beesha caalamka oo markasta dhagta dhiiga u dareysa damaca guracan ee farmaajaha wali ku dhagan in uu gada ka fuqi waayo dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid